mahad celinaya hay-addan cilmi baarista oo runtii Puntland qiimo weyn ugu fadhida, muddo dheerna soo jirtay, mar walbana u taagan siday cilmi baaris uga samayn lahayd Puntland iyo dalka oo dhan, waxa dadka Soomaaliya danta u ah. Dabcan, dan aan la fogurin oo aan la jihayn inta badan waxaa ka soo baxa cawaaqib xun. Marka ummad meel deggan oo ummaddan noloshan casriga ku nool waxay u baahan tahay ummaddaas waxa loogu adeegaya ama meesha loo jihaynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqaysa, laakiin asad Puntland ah si dhowna dowladda ula shaqaysa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbisa dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan, dowladdu waxaynay tahay adeega idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu doorteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyo tirkaas ay qayb ka noqoto haddii la eego. Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22 sano ah iyo ka badan ay leedahay kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah. Waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqayso. Dabcan, Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay. 1999 markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay, dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dibdamo ugu dhicin nabarkaasoo kale. Waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoo Puntland la dhismin si gaara in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. Markay aragtay inay suurooba weyday, waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in koldhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahantahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 1998 oo 22 sano laga soo joogo, waxwaa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed, laakiin dariiqii markaa la jeexay marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe iyo burbur uga dhicin. Dabcan, dowladdan ayaa madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraalladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysay iyo aqoonyahanka kale. Waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo iyadoo loola dhaqmayo dadka kale aan reer Puntland ahayn, sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004 ee federaalisimka ah, waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan, weliba jiilka soo koraya, dowladdan hawadeedu kuma shaqayn karto, wixii la quman iskama qaadan karto. Dariiq loo jaxay oo dastuur abay mar walba ku socota. Waxaan rajaynayaa marka dadka
maadaama aqoontii korodhay, aqoon kasta oo la rabo in la gaaro hadday reference lahayn meel ay raacayso, waxaa ka dhasha khaladaad badan oo u baahan in la saxo. Dabcan arrimahaas waxaan u xusayaa xaaladda dalku maanta ku jiro waa xaalad u baahan dadka waxgaradka ah mar labaad inay dul istaagaan oo aysan ka leexan toobiyihii Puntland ku kallifay inay aasaastaan oo aysan ka leexan toobiyihii ay rabeen inay Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda ku soo celiyaan. Dabcan wixii tegey qiyaamna goobjoog baa u haydeen, inta aanan goobjoog u ahaynna dabcan taariikh bay ku haysaa. Laakiin labadii sano hadda u dambeeyey oo xukuumaddan cusub ay jirtay Puntland waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan, iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqda inuu ka leexanayo. Waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federaalisimka meesha laga saaro, waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa, waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteed lagu qanciyey habka dowladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado, ama waxa loo yaqaana building blocka laga tegey oo lagu qanciyey waddamada qaybtooda deeq bixiyaasha ah si Soomaaliya u dhisanto in centerka la dhiso si waxyaabaha briefriga la yiraahdo loo ediyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan dowladda dhexe inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso waxay ahayd in laga tashado, laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya in uu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwa sidaas dantoodu ku jirta ee dowladaha uu dhaqaalo uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo Ilaahay duruuf gaara oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ay markaas hayso asaayana waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugay. Waxaan rabaa inaan aad ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aada uga rajaynayaa aqoonyahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan, maadaama waqtigeyguna uu yar yahay. Waxaan rabaa inaan xurrada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah oo raacaysa nidaamka dowliga ah ee adduunku u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qof iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mid ah magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la-aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu sameynayaa dal kala maqan in la yiraahdo doorasho qof iyo codaha ka dhacdo aada bay u adagtay. Maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn. Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qayb ka mid a inay ahayd in dadka lagu maran habaabiyo in la yiraahdo qof iyo cod
ayaan qabanaynaa dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadda dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hortimid iyada oo ku dhisaysa xaqaaiq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed ma ahan Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir dhusamo Reebwan oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama base lagu dhisayo doorashada xilligeedana ku dhacda, dalkana aan u horseedin qalalaas. Markii la yimid dhusamo Reeb 2, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirtay yadidiilo, waxaan gelinay waqti aada u fara badan khaasatan Puntland inay arrimahaasi ay si sax u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa, maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, waxaan rabaa waxyaabo badan oo xaqaaiq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karta dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay, miday uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrintan la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay lafta garen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa. Waxaa aad la isugu dayey waddada wadda la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aad u adag, iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay. 26-kii January oo ahaa xafladii caleemasaarka, waxaan goostay maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda. Aan u jeeday cakirnaanta jirta inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweyneyaashii state-ka markaa jiray, madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray, prime minister-radii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro, iyo cid walba aan isdhihi karno Soomaaliya waxtar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaar garow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay qaybtood
maanta puntland bay ku sugan tahay oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore cabdiraxmaan farool aan ka xasuustaa dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta. inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd. runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonayay in la saxo. nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa qaarkood u barkhaanti kici doona. madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. markii la ismari waayey waxaan codsannay inaan lagu kala tegin laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sannadkaas isla sannadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha madmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. nasiib wanaag shirkaasi bisha saddexaad ma qabsoomin. aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyo la sameeyo darteed wuxuu ku soo idlaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo isagoo ku dhammaaday fashal. taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. shirkii dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo madaxweyne xaaf xilkii ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. waxaa la isku dayay Jubbaland in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso waxma qarsoonee la rabay ciidamo aan soomaali ahayna ka qayb qaadanayaan in lagu beddelo. mowqifka Puntland aada buu caddaa. markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gedo laga jaro oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka Jubbaland. shirkii dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 madaxweyne axmed oobe iyo madaxweyne farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si life ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland dhuusamareeb. waxaan yeelnaa si gaar ah aniga iyo madaxweyne axmed madoobe iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta soomaalida loo fiirina si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. waxaan ka codsaday madaxweyne axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba uu tirsanayo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtano. runtii waan uga mahadcelinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu door biday inuu taa ka qaato. madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyadsami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo oo aan gacan ku siinayno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay diyaar baan unahay inaan kugu darno. nasiib darro kulankii aan la soo xirayey niyadsimidaas baan ku nimid. dad badan oo soomaalina waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay. waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulno wixii horoo tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u talaasulno madaxweynaha hore u socono. meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go-aanka nala qaato wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey heshiiskii, wuxuu markii dambe ku soo gabagabeeyey waxa ula noqon doonaa baarlamaanka isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslayay laakiin ay ka muuqato caro fara badan.
رئيس الوزراء وأنو في أمة لينا يو كل صدح الزرية بركي وذا سعودية هشيس كاس دب مودي دين عاس أيو نلقات أنت دم وح كم غنيس إنه ديار وها دب هالورع وقطب دي سير وح كم غتي بقطب تصالحي أو أركو إن مرحلة عصب لقلو نتيجة دي نقط كيس يا برلمان كوحي نقط أنت دو دقيقة رئيس الوزراء حلك الله قال سيسرع الدراء ذكرته أي صوب حدو لغو magacaabo iyo prime minister ku xigeenkii inuu ahaanay ku sima oo san awood iyo xaq u lahayd oo dastuurka ku meel gaarka ay Soomaaliya ka hor imaanaysay dabcan Puntland way ka hadashay laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhageystaan laakiin wixii ka dambeeyay dib uma raacaan sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasi u dhacday laakiin waxaa jira wax defacto la yiraahdo hadii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaana maanta iyo berri ka hadlaan haddaad sharci darro ku timaadid haddaad inqilaab samaysid haddaad dadka laysid ugu dambeyn adigu aada wax kaa dabaqeeliya weydid adduunka adigu kula macaamilaya ana wax jira oo dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubka sameeyay dowladuhu shaqadooda ma aha booliis dalkan ilaalinayo dad kale rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa waa dadka Soomaaliyeed waa madaxdiisa waa shacabkiisa oo oranaya maya waa khaldanta wixii aan ku heshiinay maaha haddii aad aamustid aamuskaas baa lagula dhaqmayaa waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka mucaamilka Puntland oo aanan kala saarin waqtigeeda iyadana laga xisaabtami doonaa laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kamaanan noqon annaga maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna horjooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 2019-kii in loo mari doono dadkana diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kalli faa'iisan jirin kii horeeto tabaabasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay laakiin maanta qarniga 21-aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo shirkaas tu markuu sidaa kusoo dhammaaday waxaa mar labaad uu isugu yeeray shirka waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay maadaama ay wax dhaceen waxaan annaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan kii saddexaad ma aanan tegin waxaan codsanay damaanaad saxa oo cid walba ogtahay in lala yimaado internationalku markay ku guuldarreysteen inay taa keenaan waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn muddadaa kadib markay taasi dhacday wuxuu codsaday waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego marar badana waxaa maqashaan Puntland waxay diiday in garow la yimaado wuxuu codsaday axmedow halka jooga inuu halka yimaado dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xoqdo ay aada u jeceshahay taasoo dadka aan dani ugu jirin qof mas-uul ah
oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og soddonkii la sanaa lasoo dhaafay wixii dhacay, runtii waa nasiib dar. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow way ku soo shiraayaan iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii wax na qabta ma ahayn. Wax Soomaali ay wada leedahay in la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadleyna, maxaa yeelay debinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareeb markaa joogno saddexdeena keliyana lafaqay annagoo moodeyna inaan xal u helayno. Marka hadde mari dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacasnimo yeelata. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyadaani wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filay September 2020 baan xamar ka degnay, iyadoo magaalada xamar iyo dadka degaankaa jooga ay qarka u saarantahay inay qarxdo iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajoob ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco, baan ka degnay Ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka, arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay, xuruubta markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheenni, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi waxaan rabaa labadiinna maadaama igu diideen garowga saddexdeena keliya shireenna, nimankii kaloo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi ha imaanina xamaro maxaa banaankeeda jira. Anigu intaan hal ka tegin waa la hadlay, maxayna qoorqoor baan la hadlay, waaraan la hadlay, waara alle markaa xamar ku sugnaa, lafta gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan, waxaan ka codsaday xamar markaan tagnay inay nuugu yimaadaan. Waxay yidhaahdeen annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yidhaahdo waa imaanayna. Kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baa bnici karta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore maalintaan tagnay, maalintii ku xigtay habeenkeedii, annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanu tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn, annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mida ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa, mujtamacii dowliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar ku sugnay. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulanay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulanay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulanay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkayga hadalku gadaal baa noqonaya waa tanaasulaa buu yiri, inuusan talaasulin baan rabaa inaan sheego oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynin, aakhirka waxa weeye isagu unbaa dib u soo noqonaya.
waxa ay noqotay in la isu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama halkii Soomaalidu u cakiran yahay, inaan babliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayna, waxaan rabaa inuu isagu declare gareeyo dhowa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti ahayd caasimadii magaala madaxdii Soomaaliya. Haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba hal isxaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Maxaa yidhi, taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anigu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas. War ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo see wax u jiraa maya. Waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidiidan waad arkteen baan umaleynaa media. Anu runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn. Mar labaad, waxaynu u kaliftay inaan idhaahno war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Anii axmedo waxaan idhi, war ma doorashaa rabta? Haddaba wuxuu dhaa waa ay khiyaameen, ma doorashaa rabta? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal. Haddaad bahasa ugu bogtid, annagaaba ku dhiseyna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawood isoo wacay, wuxuu yidhi 17 September ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi, haddaa waddo sax la timid, haddaan ku leeyahay waa maxaa mushkilo ku jirta hadii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa, war processka iyo doorashadaada iyo kambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay process. Ama kambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxa isku xirxiraysa, dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ee joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii waa u diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, cabdi qayb diid iyo mawsuud ay qabsadeen, iyagoo dhahaya daarood baatee ninkii nooga keen kursi, ilaa waxba la kala qarsan maayo. Waa u diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaaley suura, waxaan ku niri, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro. Doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda, waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan? Marka wuxuu yidhi, waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto. Waan axmedow ku hadlayn karin Kismaayo. Waxaan idhi, hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo midii taa ka horreysay oo 2016 oo 2011 ahayd baa la yidhi 100 laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 2016. Intaa markii si la isugu raaco, waxaan kala saawurnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aada ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo, ayaan waxaan nidhi, haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo ee doorashada dadban isma gelayso.
xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan anigaa gelay dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalki aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa. Khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Saciid baa qorqortay, iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo cabdi xaaji isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay cabdi xaaji gurigiisa isaga iyo labadiisa ku xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqaloo isdiidanaana ay is-ogolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaatay bacda shida wataa. Waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu doomarabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag wadaniyiina oo meel walba u jooga oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada hadda adeegsanaysa waa hawl adig kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Hadda intaad processkaas martid, xeeladaada iyo xooggaaga ani xoog kugulama talinaye, aada wax ku qaadaysa ani ilama aha inaan Soomaali xoog ku qaadaysa garashadeeda. Laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto waa kuu furanta. Mar allaale markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xaaladii la sheegaya soo baxday. Guddiyadii la magacaaba waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay gado. Ayaantii markaan tagnay laba maalmood ka bacday in ciidanal kale horna loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax layska madmadoobeeyey, maxaa yeelay hadduu heshiiska dareynayo Saciid baa iska qorqortay, ma dhehen. Heshiisku warqad layska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayay unbe kriteriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo nir war sida tan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiska waa dhacay, 8 qof soo dirsan. Annaga niyad wanaagii markii ugu horreysay, 4 ugu horreysay waan magacaabay. 4 markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiinta ahaa ay annaga nafarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa broses saxa aan khiyaanay, oo guddiyada soo baxay ee noqdeen niisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniyiin iyo wax kaloo aanan garanayn, runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aada u adagta. Waxaan rabaa inaan ii sheego kulanka la hadalka isniinta aan samayn jiray, waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyadiisa xumeynaya inaan sheegaan aada u diidana, oo aan ogahay si u dhacaan. Maxaa yeelay nin weyn haddaa taada meel soo istaagta xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamusid waxa socday, wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaaro keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu orday ani ilaa hadda wax aan fahmin la ay ka mid tahay. Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay, ragga mas-uuliyiinta xamar ka mid a mid ka mid aan weydiiyo waxaan eray war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa, wuxuu yidhi Al-Shabaab dalkay ku xukunta.
oo sida al-shabaab haddaa noqotaan maxayda waxaa raadinaysaa ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay waxaan codsannay in shirkale laysugu yimaado waa diideen waxaa soo martay 7 bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo xamar ka dhaca ayaan waxaan isnin waa fursadeh shirkaasaana lagu casumay markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nin shirkaas aan isugu nimaanno si aan ugu lafagurno waxaa jira dowladdii way joojisay waxay tiraahda ha imaanin internationalkuna si fiican bay ogiyiin habeenkii annagoo xirxiran baa laysoo hadla waa madaxweyne axmed qoorqoor xamar joogeen waxaa la yidhi intaad xamar ka tagtid oo galmudug tagtid suunka ka soo gal ha hadda xamar uu joogaa suunka meel kastaa laga geli karaa waxaa la yidhi xagga tagoo suunka xagga soo gal annagana ha imaanina waa iska aamusna waxaan ihaha waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka heshay khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya oranayaane bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badan waa loogu golbadayaa baa la yidhi bal iyadana aan dhowrno ra-iisul wasaariya halka yimid oo la soo diray intuusan imaan markay taas dhacday baan yidhi qoorqooro haddaa xamar isku arki weyne adiga garow igu imo madaxdu waa maqlaysaa been haddaan ka sheegay markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay waxaa la yidhi baaqo annagaa tegeyna ra-iisul wasaariya halka yimid ra-iisul wasaaraha qorqoor ma uusan imaan anaa imaanaya buu yidhi isaguna ha baaqdo halka markuu yimaadeen habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha 8 qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco wax kale maka hadlaysaa maya markaad 8 isiisid kabacdi aan ka wada hadlay waxaa yidhi 8 hadda diyaarad kula raacda anigu hadda ma hayo wixii damoo dhacay aanu ka hadli maayo halkaas hadda idinka goob joog ahaa inaa tahay halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aada looga shaqeeyey in la xaliyo halka waxaa yimid internationalka dad aada u fara badanaa yimid waxaan nidhi waa yahay mudmadow baa jira waxbaan tabanaynaa haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha laysdhegaysto xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah ha lays arko ceeb maaha mugto war aan saragno soomaaliya wada joognaa meel kale ma wada joogno internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yidhi arki maayo hadday 8 keenin oo bahasha isjiijiidantay oo internationalkii kusoo urortay horta 8 keen iyo horta shirka qabo isagu ma tanaasulu jireen sidaynu aan tanaasulno waxay yidhi annagaa tanaasulna 8 baa haddana sheegnay waxaan yidhi shirka haddana xamra lagu qabto wuxuu yidhi xamar laguma qabanayo xaggee lagu qabanayo marka markaan nidhi xamar ha lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxba na ogeysiin wuxuu yidhi dhuusamareeb iyo bisha meeqa ahayd 15 maaqa waxay ahayd dhuusamareeb baan u qabanaya shirka oo la tashi uunana gelin waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilometer loo jiraa madaxda ila socotay iyo dadkii la socday ayaa ka warqabay tensionku wuxuu ahaay iyo ciidamadiina la socday markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweyne iska qoslaayay anu hadda ma tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo marka talob waxaan is yiri wax oon ulakac loo tuuray ma ahayd waxa kan wax ka badane ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow ilaana saacidaa kamida dadkii la socday ayaa ka warramaya dhu mararka qaarkood
وعلينا كلاسيفيكيشن وعلى شيء صدق صار كتير لك سؤال عندنا ويك بعدين عشان نو ويكانت وحان أرقني وإن الشيء على قبل أمس تكر شركة لوس مرب ليسويم هذا مر كان أرقنا تنشن كده كسؤال هذا هست إيه وحان كبقينا مرلبات إن الصومالي كده عن إيو كل تجنان تجرته iyo anu og sidoo u fakarayo waa inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay mar labaad waxaan goostay mar hadaan imid issueski kala waa iska dhignay saddex issue waa lagu soo reebay saddexda issue inaan kala soo noqon iyadoo xal laga gaarin labada issue laba kamid ah dadkii ka tabanay xamar bay joogaan in laga xajoodeeyay waajid waxaan ilaahay diibi dadka kala diideen de kaliya uma doodi kartid waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay heritage oo xilligaas ina anaga hoosti gareyno runtii markii ugu horeysay Soomaaliya lagu qabtanay tahay cadadka dadka iimaan kara Soomaali markii la madaxa Soomaali iimaanaysan aan garan karo culayska ay la iimaan karto waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka Soomaaliyeed isku arki karaan mar labaad wixii khaldan lagu sii karo aysan ka duwanay go'aankii aan qaadanay 26kii January 2019 runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladda dhan u jeheynay in shirkaas uu qabsoomo muddo yar weliba iyo lagu wargeliyay sidii la rabay inuu qabsoomo waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen waxaa halka yimid dhammaan madaxdi Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid ah waxay noqotay fursad lagu wada waxaan qirayaa maanta madaxdi halka timidna ay qiraysaa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharixiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa saddex maamul goboleed prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysa xilka madaxweynenimada waxaana weheliyey madaxweyne cabdiraxmaan farole intaas waxay gardhigteen inay u baahan yihiin maadaama si doorasho u galaan inay helaan process furan tala kuma haysano walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno laakiin kuma haysano waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga nagaga jira in laga shaafiyo shirki labaad wuxuu ahaa intii dowladda mataleysa gaar isugu nimid waxaa noo muuqatay inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi u ahayd iyadoo ay saddex maamul dowladahii xubnaha ka joogaan labada speaker joogta ra'iisul wasaare ku-xigeenkii joogo waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo la soo qanciyo maahan inay tala kale jirin waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne qoorqoor inay tala ka keenaan xagga ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax laba way ku dhow inna shirkaas socday inna hawshaas u joogeen ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugeyna culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay iyagana u leedahay in laba wiik dad mas-uuliyiin oo protocolka ay leeyihin u baahan inaad maraynaysaan inay marti noo ahaadaan sidaan u sugeynay inuu maalinta jimcada ah jimcay ku beegnayd baan filaynaa noo yimaada habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd waxaa ay timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira awood isaga maana wada hadal laakiin waxaan eray shaqadii loo diray hadduu soo qabanaa imaanshaha ma aha
caawa xafladeeda muhiim ahane biriba hanoo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay, waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugeynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay waan warkaas maqlay. Waxaa la yidhi kiliibka waa la hayaa laakiin lama sii deynaa ilaa biri. Maxaa loo hayaa waa yahay. Maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimadii in dalkii doorasho aaday. Meeshaan talada sugeynay. Farsamooyinka doorashada dalka socda hortu saasay u ekahay. Markay taas dhacday ayaa inaysa soconayn la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi labadaasna iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaanna war ma hayaan xooga lagu keena wararka aan helayn. Weli annaga riya u haysanaa waxa waddanka ka socda. Shirkii dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey. Markii gada la soo gaaray ayuu dhaqaaq waa shirkii gudiya u kala saaray. Madaxweynaha u tagaaday gada maxaa kartaa isha waan kaaga shaqeeyey. Markaan maalin iyo ziyaado nerfska ahay waxaan qabtay gan waayo aan arkay hadda inaan cid kale u maqan aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa u shaqeeyo. Waxaan idhi gedo waxaa karabsatay iisha. Waxaa soo baxday in uu gedo inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaan idhi waayahay adiga maamul laakiin formalo. Horta waxaan idhi gedo reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran ma reexaan, waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland mayuu yiri. Anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa? Waxaan idhi waayahay formalo aad ku maamuli kartid gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yiri. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxa kasoo shaqeynaya marka arkay waxay cakiran yihiin. Waxaa idhi gado dib u heshiisiin baa markii hore lalaha horta hala galo oo axmedooba taagnaa. Horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celi, ciidanka hala saar, waa process dheer isagana oo de I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay laba aa un kala saarno garbahaaray. Inka fikraddaas markii halka joogna waa la develop gareynay garbahaaray ishu iyo gado ishu. Waxaa idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysa awal la ogeyn. Waxaan idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jiraan Jubbaland ay ku jiraan arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo garbahaari maadaama doorashadii socoto oo garbahaarayna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah garbahaaray waa lagu dhammayn karaa si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba etoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaa kaa hala soo celiyo iskaasa sharciga iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsiyeen intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan, warqadda marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku nool. Mubti hore waa la fiicnaatay waayahay buu yiri. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli ma kata? Haa buu yiri. Curfi Soomaaliyeed baan raacay, mareexaankii joogay dhuusamareeb, madaxweyne ku xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay qoorqoor, waxaan ku yidhi arrintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iga waddanka madax ka ah ma ku waxaad gudbi kara. Waxaa idhi farsamo kale aan galayaay waxay dheer haddaa wax xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii waan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay axmedoo u hiiliyo. Waxaan ku yidhi eedda hanoo dambaysa hadda aan wax xalin,
وضد أنا أن أركان واحد وحلين كريم حين لا تح. رنتي رجو أبا كوكا غيب سنة لك السي ينور ما سوى حيرة هذا ورأي في عن وانا كل قاعدة. ما عير إن إلقى تل مدحونا وتقوشة. أنا بلن تحت أوصقت. عير مدحون إن يجي أركان أوشة يجي أنا أرك بعير. أنت كم كان واحد الله الله عبد الرشيد جنب. وجوجا بلد حاو. وعن كويري waxa raadinaysid waa deegaankii maamulkiin xukumaayeen oo xoogni laga saaray waa ogah laakiin waxa ka maqan hadda xoog ku suuceysan kartidna waa wax la gartay hadda xoog ku cusin kana xaalad waa lagu cusdaayay inuu baahsh siyaasad baan ku dhuganeynaay ciidamadan iyo waxa kan dad damaan inaga dhintaan muhiim ahaan ka daay ra'yi siyaasadeed baan wadnaay waxaan ka codsanaya haduu hirgelay inaan la qaadsi waayo أحمده هو مضحي جبلال لكن قد يد وحي كده احتاج أنت رهجر وولي عمرك هاصل هاصي فوق الرهجر يوح كلا أنا جنني أكل بحاي وقطرت هذا له ما قرت أو إسهيسته وحنا وش واحد وح إسهيسته هدي هذه اللي وياذين ما يجيبوا بجوجب جدو وح شو هيسته والراس كاري دجال كده عي دتك إفكت غري وأيجا يجي سجن والله وحن قالوا الله اللي مضح كله وحمده بالله سعوت وفرتاه كم دي هاي يوزيره يجبرر كي جدو حمده دجال جبلان واح أو مش جو كل جود وحن كون عي إن أرين تسقطان مركي يسوى أقبله وحن تجي حمده وحن كون يري وحي بناء وأشياء جفتي وعرض كم وقتي يدي رجع إن الغذان الربا تن إن أنا لقاطان أنو كليجي أنا جاي وزير كأروي جوده ابن تلان بعوضة تقنى وحير هداد حل كين إنسان دت كي آد أي خصيصا الله هذا الشيء ده أشياء جيش أو عبد الرشيد وأوش عليس كادو كوه يستنا قيب أنا كهاد الجار دت كوه وين جيش قري وحير وحوك ما قام هذين كي واحد قصة حنا بالرس وحشركو إنه برل دمانة ولا صحيحة درافت جوديا صار في الصباح وحال الديارين أي صباح نبى بعند صباح إلا قرشوها إلا الدياري كومنيكي صباح دي مكان يمت بو أنا جا إيو أحمد غرغر وحي رواين روا وأتقني وحي روحي خان حال إسكوجين مش شقين كرت نبنكي قدجر ريتول كياها قرشها هس مو أقوله ورقد أحمده بصحيحة أما وزير كيس ما قادنا يا يعني. ما حقول مذا حيل شلي تير جدو أنتي إن كان حكومة جرو مدة دولة كتر سنة يعني وهذا قيل كم جري جري قيل هذا هو خلاف يقرشها هذا حد أدوق أنا عزنته ده كاس وحكوم فلان وضد أسان قاتي هل راح ما يجري وحنو بهالنا هاي إن أنا لو كبعد سوسم حقول أمي تاسور قال هاي marka arkayne kala taagtaagan tahay rais wasaare aan la joogo waxaan irbaha halkaan noo hakiyay anagu aan shir aniga iyo rais wasaaraha iyo ahmed qorqor aan meel fariisanay waxaan ku jiraa arintan xal bay u baahan tahay aan horta waxa ay leeyahay madaxweynuhu xujin ma ahan aniga waxa ay soo baxday heshiiska in la saxiixo mar laakiin inta aan wada karnaa wadayna ahmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad galmudug شتر لي سجون وينو بربر رنتي وانا بينفل حايل الدجان كي يدت كي هذا عبي كده وحاني بالددال انت عم وذكر نعم وذكر الصبح للسجا طبعا كم يلا سعي إلا هبين كي دم بأرورتي لبادي ميامس كودي أنا يسوي عم جن الددال أنا نقنع إنه مدحوينا أحمد أنا وحاني أحمد وأنا شو دي أنا نقنعه أدور محيوني سوقا الددال بدم ما سمينه مركلية وحا سعوني إن قدق ومقعابة أو إذا جبل لأن مقعابين أما دولة إيه مقعابة ما هنروح كلمة جنامي أحمد وبشركة سنتو نرفس كنا قضي ويرو أنا إسكا كيف الصحة دي دي ننك لو تلنا يا هاي مانتر ننك أسور وريقا يا بيسان نوكو عاجسي مين دي هوا الأركتة ما مانا شركو كعرو دي بأليري ما إيه سنجرين بحاد دير هذا تايمك
markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno isku daynay madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada garbahaare maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato inaa aniga maamulo maahan cid kale maamulo siri luqad saas shirkiina qoorqoor waa iska kala tagnay gurigu igu yimid habeenkii anigu disappointed baaba noqday wuxuu yiri niyo waxaan rabaa inaan shirkiila badbaadiyo sidoo lagu kala tegin maxaan kula qabtaa yidhi axmed madow yaraad buu yidhi waa israacnay axmed waan u tagnay waxaan ku yidhi waxaanaa jiree maxaa talaca wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenu yidhi gado jubbaland ma aha waxba kama qabo yidhi cidduu raba hau magacaabo madaxweynaha warqadaa soo diro inuu isaga maamulkiisa si muaqada uu u maamulaayo hadday jubbaland ka tirsan tahay wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nomin annaga aan soo selecti garaynin ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kale keentay weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne cabdullaahi looyalka u ahay gudaha joogay anigu xataa mar hoos waa ula hadlo waxaan ku yihi war ninka imaanaya adiga keensan ira xataa haddii weli aan rajina maamusha foormalada aan raacno ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh dowladda dhexaa maa magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo waxaa u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo habeenkii markaa axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen weliba madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan uga madaxcelinayaa dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqeyna soo baxda maxaa yeelay niman daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa la ordaayay gado keliya si wax leeyahay horta dalka la rabo laleeyahay hala xaliyo dadka ay sheegayaan garbahaareya xalin weyn inaa ogaataan ha rabaa wuxuu yidhi waa tagaya madaxweynaha hadduu yidhi waa tagaya anagu faraq kuma dhigi karnee markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaa inaa annaga la qaadno warmatiyood la soo saarno waxaan ihi haddee waxaan dhahno annaga ma garanayno inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaadi marka waxaad tidhaahdaa wadahadalaa socda shir dambaa laysugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadla wuxuu ku wareegay waa la sheegaya waa aragta cajaa'ibka adduunka maalinba waxbaa la arkaya dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi aadaanka hore isu kaa keen markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn mar horta dhawaaq la istaaga masaa'ibka soo baxay habeenki waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray madaxweynihiina waa tegay intii uu joogay waxaan ku yidhi war madaxweyne sooma ogid 8 February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaadu soo dhow yahay maxaa dhacaa yidhi waxaan yidhi sooma haboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro processka uu socdo warqadii xasan sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay waan u malaynaa internetyadana ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso qor warqadda xataa koobiyan wata anagoo ajendehi noogu jirtay lama sa gaarin waxaa gadaa garbahaaraya dhaaf weyn warqaddaana qor horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8 February oo wuxuu yidhaahday anigu waxaan isleeyahay danigay so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8 February inuu bruuf gareeyo inay 8 February wax dhaha jirin wuxuu igu yihi 8 February wax dhaha ma jirto dastuurka io ogol waxaan dastuurka intee kaa ogolyahay baarlamaankaba midka bedel midka muxuu ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii joogo orta meel hadda iska manaanaanays ma jirte kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahdid shuruucii ansixinayaana ceeb weeye dowladnimada ceeb ku tahay afnagaad weeye adiguna suuragal maaha intii xashan siik gartay ma garan weyd intaa samee waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay waa tuu baarlamaanka yidhi siciida waxaan iska qurqurin jiray
أنا جي واحد أزلي هاي إن كان مرة اللي بحجينا هاي وضارود اللي مرة اللي ليه هاي دي ما بقول لك هو الرئي وهو ينابتي هنا رول كا غات ساس وذا يضا يضطك واحد قرط كا يسمي ده عمرك يلاسو هالله ما رحت اللي هاي ورماندو سوالي ملك كل تجي ساكتلي وحن إسرائيل بل إنتي كران كا قاعد ده وهات تجي سديد دي مركي لاف ومال إلا إسك مكان توش غادي إسك صعد ويسوى هاي واو هذا هاي سديد دي محاد عابي رحمة الله هاي ها سديد دي وأجي هنا وحمد هنا أما إني وانك رجع هردان ومركو سيدو دي كعامة يرو قدر هذا كده حياف قاله هذيك المرة واحد دعين صليب يوم صدق ويسوى واحد حدي حيتريبو يرني وانك هوا قدر هذا كسر الله واحد صدق تبارك تبير ما حير ما هي مارك عيد رمضان أو دبابات كوتنا مو بوجينا هرتا قرقر كان الشيء قال أنا وحنا كم مغلب مالين اللي يري قل مدوي على الخير ودقال كسعودي قدي إلا جيين وهم مغلب قابط صد حالي كده قال لمن وحين نقطة دل جرك ده حصل هرت أنا ساس أنا أكود غريزان على هرم عادي يو قرقر مالك لو كده قال لمن مال أنا جا وار ريسيرش قري ورح أعيد إنك أنت اللي جا وحلاقي شيء إذا ماذا تركضوا طابري يكوا وحاول إيش كده الدرو إذا هدا أنا جاني شيء أنا ذكرني حنا تربى ذا والدبابات وته هدا هل ما لين شباب كم هذه وده أفجو يحمر إيش كده واحد عنده هروه لما تيجي كرو ورقر قر كان هدا يدك وحق ما نايان جدك مع فروه نمن مهلي كجيران إذا أرق وأنا هدا واحد لقوا أخري ما قرنا هدا أول واحد الله سبحانه وساس بيجي لكرتو ذكر ربنا ساس ده لكن وقاعد سؤال نقارن ما إلا الشباب سيكلك توال أرجع سؤال إني إسخر حيان وضد قي ورعان نمن كان أنا جالس هذا لا توبر الشكوينة يجيله مرك وحنا حريصة وإللي هي مجرس خرطة ضلك ما يجوا كل صعده وحنا رأينا سفع الفهم ده تذكر وحنا الله مشي بلد لكن وقرسون وين رونا عني شيء يعني حاجة له هدان كده يقولنه وضل كان دجال سكي وكبعه وقبائل اللي سلها يو وحوج اللي سوشكت وضل كدبابات اللي جيرسيو أنا يدم بيليان نقولنا نوانك انترناشنال كي هذا ده 17 سبتمبر هلا احترام 17 سبتمبر هلا متراس ونافت 19 فبراير لك الدم بيس habeen markaan doodeen wuxu dhahay in dacade oo aniga wax ka yirsiiyey hadda aan garaneen in la maanta runtaas ka sheegayay ayaan tii horna wuxii ad sabab ku tukareen maalinta dhawayd waxbu sheegay labada marba waxba dhacay ani ay doono cid u shaqeynay laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku yiri bal dal jirka dahsoor ninka wuxuu rabo hadho cid ka yirsiisay in la madaxdi intee hadashay dhilay dawlad ma jirto madaxdu waa hadlay maalinta ku horreysay meeshii marayeen waxay lahaayeen mudaharaad bis fulan rabna min nabadeed rabna ninkan wuxuu yiri hadaaba sameeyay gartay ki maalinimadii dhacay oo rais wasaarihii saddex sano iyo barka rais wasaaraha ku aha oo calankiisa u lulaaya xabbad laga daalay waxa ku fasiraysaa wuxuu yiri cidii sharciye ka hortimaadta talaabo laga qaaday horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kulli arwa ay geysay intaan hubo لكن جيسينيبدا ستيل رميا بس ميت كلام يا إذنك كجواب تقول محايا لي جيس جوا ميت ك حقنا كهلا حمانتنا ضدك قعنتك قفت ماها نن كدير هذا وح عرب دميت كي أدوس نجرني رنت مركع إنيش جوا وح حد حمر كسرعة وح كبقى يا إنه دجال سكية وهرلة يقهر لدك waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan gudinyaha ima goysin hadaan gobolkay kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa deegaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaaladaha u kala saarinina dad mararka qaarkood caadifad u qaadaysa arkaya
dadaalk aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiisku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye, magaaladii xamar haddii laga wasusay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad taror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise fillo Soomaali aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan ii sheegaa maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayo iyo mid Al-Shabaab sakeeyaa deer wax difference ma u dhexeeya. Maalin walba waxaan ku jirnaa trap, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheikh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo beledweyne aadi rabay laga horistaagay, maantana iyagoo hotel jira jooga lagu xabadeeyey, ra-iisul wasaarihii u shaqeyn anayama dhaxsan waxa dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadlilaaya wixii jira u sheegi waayey. Soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nin yaa waxa dhihi jiray muu wax caddaayo halku markuu yimid ragga kale waxay le muu hadla war ninkaa iska daayana marka waxbaa jiree sababtoo haddaana wax ilaahay waxaan xishoonin hadduu ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeda leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan iyagoo iskala saarin diktatoori inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh ciidamadaydu yiri hadda tii u dambeysay wallahi inaana been ka sheegin wuxuu yidhi garow hala yimaada mayma imaanaysaan lafeena uga baqnay wuxuu yidhi dhuusamareeb ima ruux yar dhuusamareeb haddaa ka ninadu xabadaha ka dhacay may anaa awo waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu ogyahay macnaheed waxay tahay kuwa wax soo tuurna waa yaqaanaa literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yiraahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo swima uu ku haya wadamadooda waxay u qoraacyay jirta, laakiin ana waxaan ii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadima abraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana ma umaleynaa inuu daarood harab jiiday ruur aan ii sheegayaa haku kasoomina nin daarood har u jiiday anuma soo arag xataa ma raacaan in har u jiiday soo arag. Marka caadifada intii la iska daayo dardaarankeyga ugu dambeeya weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa neceb tahay Puntland aan kula dardaarmayo. Puntland waxaa oran lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaranta Soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu balanballo badan hadhowna aan la wadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadka lama hadlaan caruurta iyo habra aan warhayn oo t v-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekaya dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga. Waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaaf haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka xamar jooga aan noqon lahaydeen oo kaleeto iyo haddaa damiir yeelanayd horta ninkii inii taalla wixii dhacay sideetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan anagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lama taabtaana raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro haadaan inagu dhucaan ugu kutalinaya Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhuco ma ku talinaya. Waxaan rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan
وحي قرنال احترامه يمدان وحن قبا حوق وحصارتان بنتلان يجريتان كذا ناس وسلامتي وسلام عليكم.